السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بنا جمع وناس نسدو كلا تقول أنتو ناس نكون نسدو هذا برنامج كان لايف ترانسفير أبديت وأن كسر قادنا شيء كوني كودن بين أرما حنت السوق يورو كجيران إيه السوق لقد بدأ في شالكا نسدو كلا برنامج كان كوما نترتن كيورو 2020 ووضم عن هاتن كواتر فيناليه سمال حساسي مراي وحمر كواتك بالله بنا شيء كوني كو في شالكا ساعدي ودن بين الديوان قريب وحقائب كويل كلا ومق عابيل جيلمر جيلسي مكيدس كلا دو حوسي توسوق بيركوح نرويد سيتي وأما كو قاعد حل عرات كعصب الله وكون لاتيني كو لاكون لاتين لا بعاون دون ويل كان سكوتش كا وحكو جرا وقت يسوق في عرتن ki yoro dhawaan soo ilaa bannig fiican oo ka sameeyay sidoo kale tan wuxuu ku soo barbaaray academy-ga kooxda Chelsea inkastoo dabcan xagaagii 2017 ay ka soo qaateen kooxda Rangers ilaa iminka uu ciyaaray kooxda Blues 2020 kulan sidoo kale tan kulankiisa ugu horeeyay wuxuu ciyaaray ciyaar ka tirsan English Premier League oo Chelsea barbardhac 2-2 la galeen kooxda Sheffield United August 2019 wiilkan tayada wanaagsan 20 jir waaye waxaa la siiyay janis hadda dabcan isku soo bandhigay kar Premier League ka dhex muuqan kara maadaama uu ku biiray kooxda Norwich oo dhawaan ku soo laabatay EPL kulankooda ugu horeeya daawadaashka madan kooxda Norwich xilla ciyaaray naadiga Liverpool saadartay markii Billy Gilmer Janis ku raadinay waa la siiyay si dabcan u helo kulamo fara badan ku ciyaaro asigoo way aragnay kooxda Chelsea dib ugu soo laaban doona maadaama ninka mustaqbal fiican uu leeyahay annagana waxa la nasiib wacan sababta Billy Gilmer mustaqbalkiisa ciyaarad waa la xaliyay wuxuuna toos ugu biiray kooxda Norwich wadna sheekooyinka official waxaan soo qaadan karnaa Chelsea waxay toos fasaxeen ciyaarankooda lagu magacaabo Victor Moses oo ugu dambeyntii toos looga iibiyay naadiga lagu magacaabo Spartak Moscow oo xilli ciyaarad kor ama uu kula jooga naadigan Russian daawadayaasha qabada lama shaacin qiimaha ku qaateen ninkan 30 jirka Nigerianka ah laakiin waxay ka helen bandhigii uu sameeyay asagoo xilli ciyaareed kor kooxdan u ciyaar 20 kulan taasoo keen dabcan heshiiskiis joogteen laga dhigo sidoo kale kooxdiisa wuxuu ka caawiyay ku dhameystaan kaalinta labaad ee kala sareen horyaalka Russia maadaama horyaalka qaada kooxda Zenit Petersburg laakiin naadiga Spartak Moscow waxay dabcan qayb ka yihiin kooxaha sareebka Germans League ciyaari doonaan Victor Moses daawadayaasha qabada kooxda Chelsea wuxuu la soo qaatay waqti kala duwan gaar ahaan waxa lagu xasan doonaa xilli ciyaareedkii 2016 2017 oo dabcan macalin Anthony Conte ka caawiyay ku guuleystay Premier League xilligaas oo dabcan garab kamid ka ciyaaray ciyaarahan Chelsea wuxuu ku soo biiray sanadii 2012 waxay ka soo qaateen kooxda Wigan wuxuu u ciyaaray in ka badan 128 kulan wuxuu u dhaliyay 18 gool wuxuu kula guuleystay Premier League FA Cup Europa League kooxda Chelsea marar kala duwan amaah ku dhiibeen wuxuuna dabcan amaah ku aaday kooxaha ay ka mid yihiin Liverpool Stoke City West Ham United Fenerbahce Inter Milan ee Spartak Moscow ugu dambeyntiina kooxda Moscow ayaa toos looga iibiyay 30 jirkaana Chelsea waxay u rajeyn nasiib wacan Victor Moses waa Nigerian xulkiisan wuxuu ciyaaray 37 kulan wuxuu u dhaliyay 12 gool wuxuuna kala qayb qaatay tartamada caalamiga ka mid ah koobkii adduunka 2014 ee 2018 sidoo kale xulkii Super Eagles wuxuu kula guuleystay koobka qaramada Afrika sanadii 2013 dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka officialka waxaan soo qaadan karnaa kooxda Leicester Brian waa kacsan markaan waxay gacanta ku soo dhigan Babacar Samora ciyaaryahanka Faransiiska qadka dhaaf kaga ciyaaray kooxda Lille ee xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad ku guuleystay French League 1 wuxuu imaaday Ground King Power Stadium waxaana Leicester ku qaateen 17 milyan oo pound waxay ka dhigantay ciyaaryahankan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii gacanta wuxuu soo galay macalin Brendan Rodgers wuxuuna qalin ku duugay shis gaaray ilaa June 2020 ilaa Leicester saddexdi maalmood ugu dambeeyay suuq waxay ku qarash gareen 40 milyan oo pound waxayna ku soo qaateen laba ciyaaryahan oo tayo wanaagsan Babacar Samora 17 milyan oo pound kaga soo qaateen Lille ee ciyaaranka lagu magacaabo Sandako weerarka ciyaaray kooxda RB Salzburg kaga soo qaateen 23 milyan oo pound dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Juan Mata asigana contract cusub ee Manchester United siiyay kadib markii qandaraaskiisu ka dhamaaday soo kalena koox la'aan uu noqday ciyaarankan waxa la siiyay haatan contract cusub uu ku sii joogaa garoonka Old Trafford waxay ka dhigantay ilaa June 2022 ayuu xidigan sii joogi doonaa garoonka Old Trafford Spanish kantayd wanaagsan kooxda Man United wuxuu ku soo biiray Janaayo 2014 markaasoo lacag adag kaga soo qaateen kooxda Chelsea 33 jirkan wuxuu ciyaaray United in ka badan 273 kulan wuxuu u dhaliyay 52 gool sidoo kale daawadayaasha badan ciyaaranka kantayd wanaagsan Man United inta badan ka adku u jira laakiin markii la soo galiyay bandhig fiican ayuu sameeyay wali wuxuu saaxiib dhaliyay macalin Ole Gunnar Solskjaer oo Juan Mata ku jecel sidoo dabcan u garab istaago dhalinyarada kooxda ku sugan asigoo dabcan si experience-igiisa ama aragnimada ku filan sidoo kale markii la fiiriyay ciyaarankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda qolka labiska saameynta ku leh inkastoo xilli ciyaareed kor 18 kulan kaliya Man United u ciyaaray haddana Juan Mata wuxuu ku qancay inuu sii joogo garoonka Old Trafford ciyaarankan waxaa la siiyay contract official ah oo dabcan ka sii caawin doona United inuu sii ciyaari doono ilaa sanadkii 9 dhinaca kale aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale United taabanaya waxaa qayb ka ah official waana rasmi golaha lagu magacaabo Tom Heaton wuxuu dib ugu soo laabtay Grand Old Trafford ninkan waxay ka soo qaateen kooxda Aston Villa si bilaash ayuu kooxda ku imaaday wuxuuna qalin ku duugay shis gaar ah June 2023 sidoo kale waxa la siiyay Janis hal sano kale uu ku dari karo kani waa 35 jir hore Man United ugu soo barbaaray 13 sano ka tirsanay kadib ayuu isaga tagay wuxuuna waqti ku soo qaatay kooxaha ay ka mid yihiin Cardiff City Bristol City Burnley Aston Villa saadartay Tom Heaton wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay inaan helo fursad labaad inaan ku soo laabto Old Trafford ee Manchester United anigoo 13 sano ku qaatay nolosheyda kamid oo dhahay Manchester United xilligu caruurta ahay
balse ugu dambeynta uu leeyahay waan soo laabto waxaana diyaar u ah kooxda inaan caawiyo maadaama 2 sano contract rasmi la siiyay. Dhinaca kale qodobada kale haatan official ku dhow waxaa qeyb ka Arsenal gacanta ku soo dhigeen ciyaaryahanka Boortaqiiska garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro Nuno Alberto Varela Tavares oo inta badan lagu yero Nuno Tavares waxayna kasoo qaateen kooxda Benfica. Wiilkan wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaad daawadayaasha qiimaha badan waa 21 jir wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaar ah Juun 2026 ama 5 sano contract uu saxay. Ciyaaryahankan dhererkiisu yahay 6 feet ama 1.83 meter. Ghana disku waxay ku faraxsanyihin ugu dambeyntii gacantani ku soo dhigeen sidoo kale tijaabada caafimaad uu ka gudbay daawadayaasha qiimaha badan kooxda Benfica waxaa lagu wareejiyey 8 million euro. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Tavares waa xiddi ka tirsan kooxda Ghana diska waxaan sugnaa kaliya waxay tahay in si toos loo soo bandhigo. Wiilkan wuxuu ku soo barbaaray akademiya kooxda Benfica tan iyo 2019 kooxda kuwaad qayb ka ahay. Muddadaasna wuxuu ciyaaray 20 kulan wuxuu dhaliyay 1 gool haddana waaye sicir wuxuu kasii wadan doonaa dhankaasi dabcan English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkii Sergio Ramos ahaa lagu wadaa inuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain wuxuu xaqiijiyay inuu iska diido kooxda Man United dalab kaga imaaday oo ku aadan sanad kasta inuu qaato 10 million pound 2 sano contract ayaa loo bandhigay wuxuuna ka doorbida kooxda Paris Saint-Germain inuu ku biiro. Ninka lagu magacaabo Ramos 16 sano ugu dambeeyay wuxuu ka tirsan kooxda Real Madrid isagoo kula guuleystay 4 jeer UEFA Champions League laakiin dhawaan Madrid way kala tageen. Sidaa darteed Ramos iyo wakiilkiisa waxay bannaanka soo dhigeen in United usoo bandhigtay 2 sano contract ah iyo sanadkii inuu qaato 10 million pound laakiin ciyaarankan wuxuu ka doorbida projectiga Paris Saint-Germain oo isla dabcan 2 sano contract siiyeen waxay ka dhigantay marka xiddigan wuxuu iska diiday fursad uu ku soo aadi karo English Premier League wuxuuna ka doorbiday dhankaasi dabcan inuu aado French League 1 sida haatan shabakada caanka Daily Star ee daawaceyso. Dhinaca kale qodobada kale suuq ka jira soo qaadan karno waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester City waxaa la sheegay haatan lacagta heystaan iyo juhdi kasta waxay ku bixin doonaan soo qaadashada Jack Grealish sida haatan shabakada Manchester Evening News ESPN ay daabacayaan. City waxaa ku adkaatay qaadashada Harry Kane kadib markii ay la imaadeen kooxda Spurs xujo ku aadan in la siiyo 150 million pound. Sidaa darteed haatan City waxay diyaar u yihiin kooxda Aston Villa wada xaajood inay la sameeyaan oo ay dabcan ku wareejiyaan ku dhawaad 100 million pound si ay gacanta ugu soo dhigaan Ingiriiskan tayada wanaagsan ee garbaha ka duula macalin Guardiola wuxuu u yahay taageere ballaaran ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Sidaa darteed shabakada ESPN waxay leen City hadday dhammaystiraan qaadashada Jack waxay ka dhigantahay bixitaanka Raheem Sterling inay sii fuldaan doonto. Odayaasha qiimaha badan Sterling wuxuu diiday inuu dabcan contract cusub qalin inuu ku dugay heshiiskiisa waxaa ka harsan 2 sano sidoo kale tan waxaa la ogaa asagii Guardiola in cilaaqaadkooda uusan fiicneyn sababtoo ah xilaaradkii dhawaan soo ilaaday qaybiisa dambe inta badan kursiga kaadku ciyaarankan ku jiray. Sidaa darteed marka Sterling oo haatan sumcadiisa soo ceshtay waqti fiican ku qaaday tartanka Euro 2020 maalmo ka hor wuxuu sheegay inuu ka fiirsanayo contractiga usoo bandhigay City sidoo kalena u baahan in loo cadeeyo doorka ku yeelan doona garoonka Itixaad. Marka haatan shabakada ESPN waxay leedahay Guardiola wuu ka tashanay ninka lagu magacaabo Sterling wuxuuna maamulku culays ku saaraya in Jack Grealish laga soo bixiyo 100 milyan oo pound si uu dabcan gabi ahaanba kaga taqaluso ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan shabakadaha talyaaniga waxay ka falcelinayaan Jose Mourinho oo ugu dambeyntii airborka Roma soo caga dhigtay. Macalinkan kooxda Roma uu imaaday si uu shaqadiisa u bilaabo sababtoo 3 maalmood kadib wuxuu bilaabi doonaa tababarka rasmiga kooxda. Jose Mourinho waxaa sugaya taxadi cusub ama jaalanji cusub wuxuuna aqbalay kooxda Roma 50 jirkan seri aad uu kusoo laabanaa. Hore waxaa lagu xasuustaa Inter Milan waqti uu la joogay 2 sano inuu dabcan kula guuleystay 2 xilli ciyaareed isku wadaataa sidoo kalena UEFA Champions League u qaaday laakiin hadda wuxuu qabanaa kooxda Roma oo dhisma ballaaran u baahan. Shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay leedahay dhankaasi Roma kasoo baxdo Jose waxaa garab taagan taageerayaasha kooxda Roma ciyaartoyda maamulkan waxaa laga rabaa gaar ahaan kambaniga American kooxdan iskale Friedkin in la garab istaagaan cash mangal ah si uu dabcan Jose u dhiso kooxda Roma kaga dhiga naadi awood badan. Xilli ciyaareed kale kooxda Roma wuxuu ugu soo ilaalsanayay jab ku dhahan calankii kooxdan hogaaminaya Paulo Fonseca shaqada waa laga raacday. Kooxdan waxay ku dhameysteen kaalin 7-aad sidoo kalena UEFA Europa League waxaa si xun u gashay kooxda Manchester United oo dhibaato u geystay markay isku soo aadeen nus dhamaadkiisii. Daawadayaasha qiimaha badan macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo maalmo ka hor la wariyay kooxda Spurs culays xoogganaa kadib markii fariin ay kaga timaado Heung-min Son. Kooriyaankan wuxuu xaqiijiyay macalinkan Boortaqiiska kooxda inuu sii joogay diyaarna u yahay inuu la shaqeeyo macalinkan. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Son markuu kasoo laabto fasaxaatan uu ku maqan yahay contract cusub oo qalin ku duugi doonaa. Xiddigan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan Spurs ka dhex muuqdaan waxaa la qabo walaac ku aadan Son kooxdan isaga tagi doona laakiin weeraryahankan wuxuu ku farxay tilaabada ee qaaday maamulka Spurs oo ku aadan in la keeno Nuno Espirito Santo. Sidaa darteed ciyaaryahanka macalinkiisa cusub la soo xiriiray wuxuuna u sheegay dabcan kooxdu inuu sii joogi doono projectiga Spurs-na qayb uu ka sii ahaan doono. Marka Nuno culays xoogganaa ka degay hadda waxaa u harsan macalinkan Boortaqiiska inuu la hadlo Harry Kane oo uu dabcan kala dhacsiyo kooxdu inuu sii joogo
macalinka wuxuu doonayaa Spurs inuu dhiso soo kalno ka saar abaarta ku reegtay maadaama kooxdan ugu dambeystanadii 2008 koob ay qaadan xilligaasna waxay ku guuleysteen tartanka la yaqaan League Cup. Marka haatan shabakada football London waxay daabacaysaa macal Nuno Espirito Santo culays xoogana ka deg maadaama Son u xaqiijiyay kooxdan uu sii joogay. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulli haatan imuqad waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu wada dadaal kasta siduu ku celin lahay Lionel Messi markaan wuxuu garaacay albaabka madaxweynaha guddoonka La Liga Spain Javier Tebas waxay wada qaateen kulan waxaan laga wada hadlay sida ay macquul ku noqon karto Leo contract cusub Barcelona u siixo kadibna guddoonka La Liga Spain ciyaarankan ugu diiwaangelin lahaayeen. Sida shabakada Mundo Deportiva ay daabaceyso madaxweynaha lagu magacaabo Tebas oo La Liga Spain guddoomiyo hore wuxuu u sheegay shuruucda laga tilaabi karin Barcelona sidoo kale tan aysan suurtagal u ahayn Leo in loo diiwaangeliyo xilli ciyaareedka cusub ee Liga Spain 2021-2022 iyadoo laga rabo kooxda inay dhimaan ku dhawaad 200 milyan oo yuro qarashaadka ay bixiyaan mushaaraadka. Sababtoo ah xilli ciyaareedka hore intii dhamaan kooxaha la Liga Spain waxay isku raaceen in la xadido mushaaraadka kooxaha ay bixiyaan. Barcelona xadkii lagu talagalay ka tilaabeen 200 milyan oo yuro ayaa sare u dhaafay mushaaraadka ay bixiyaan. Marka Javier Tebas uu goodi Barcelona wuxuu dhaa Messi contract ma ka saxiixi kartin hadii ay ka saxiixdeen xilli ciyaareedka cusub idinma diiwaangelin doono. Si dabca marka arrinkaas laga wada xajoodo waxaa wada fariistay Laporta iyo Tebas sida haatan daabacaysa Mundo Deportivo wuxuuna madaxweyne Laporta guddoonka La Liga Spain u bandhigay qorshe ballaaran oo ku aadan in kooxda Barcelona ay yareynayso mushaaraadkeeda sidoo kale tan 200 milyan oo yuro mushaaraadka ay bixiyaan hoos u dhigi doonaan. Laakiin garab ay kaga baahan yihiin guddoonka La Liga Spain Barcelona waqti u baahan tahay maadaama ciyaartoyda dabcan ay dirayaan hal mar laga wada qaadan karin. Madaxweynaha wuxuu kala hadlay maamulka La Liga Spain in loo ogolaado Liga contract inay ka saxiixaan loo diiwaangeliyo laakiin uu ballan qaaday in dabcan kooxda Barcelona ay buuxin doonto shuruudaha laga rabo ku aadan inay isku dheelitirto mushaar ugu dambeyntii aan soo qaadanay daawadayaasha qiimaha badan tartanka Euro 2020 waxaan hambalyo u diranay xulka Spain u soo baxeen semifinaalka ama nus dhamaad kadib markii saddex badan ay kaga badiyeen Switzerland ciyaar ku soo idlaata hal iyo hal loo baahday in lagu daray extra time. Ugu dambeyntii isla aaday gol kulaad ama rigoorayn Isbaanishkan waxay ku soo baxeen saddex iyo hal. Sidoo kale xulka Switzerland kulankan casaan waxaa ka qaatay ciyaarankooda lagu magacaabo Frauler ciyaartii markay marayso 77 daqiiqo waxay ka dhigantay marka inta badan Swisska kulankan waxay ku soo idlaysteen 10 ciyaartoy. Ciyaartan bilowgeeda markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan ciyaaranka lagu magacaabo Denis Zakaria ayaa gool iska dhaliyay oo dabcan Isbaanishku waxay kulankan ugaan ka qabtay markuu soo 8 daqiiqo oo kaliya. Inkastoo Jordi Alba markii hore gool ka sheegtay hadii loo diiwaangelinayo wuxuu noqon lahaa Alba goolkiisa labaad uu ka dhaliyay tartan caalami ah waxaan ugu dambeysay Euro 2012. Si kastaba ahaatee goolkaas waxaa loo diiwaangeliyay kama gool wuxuuna noqday haatan goolkii tobanaad ee kama gool iska dhaliyay ciyaaraha haatan socda Euro 2020. Taariikh ahaan markii la fiiriyo Euro-da hore loo soo ciyaaray markii isku daray goolasha iska dhaliyay kama gool waa 9 gool, tartankan kaliya waxaa iska dhaliyay 10 gool. Sidaa darteed markii Euro-dan waxaa lagu xasan doonaa Euro-dii taariikh ahaan ugu badnaa hal tartan ee iska dhaliyay own gool maadaama 10 gool kama gool la diiwaangeliyay. Dhinaca kale Switzerland kulankan waxaa ku soo celiyay Shardan Shaqiri oo gool qurux badan dhaliyay ciyaartii markii socotay 6-8 daqiiqo wuxuuna xidigan haatan noqday taariikh ahaan ciyaaranka ugu goolasha badan Switzerland tartanka qaramada Yurub maadaama 4 gool uu ka dhaliyay taariikh ahaan competition-kan. Daawadayaasha qiimaha badan Swisska difaaci ku aroray markii casaan ka qaatay Frauler kulankan markuu socday 77 daqiiqo casaan kala sii Frauler waxay ka dhigantay daawadayaasha qiimaha noqday ciyaarankii ugu horeeyay ee quarter finalaha Euro-da casaan la sii. Tani waxaa dib lagu laabanaa Euro 2000 markaas oo casaan la sii legendiga caanka George Haji oo Romani uu ciyaaray. Sidoo kale Euro-da markii la fiiriyay ilaa haatan waxaa la bixiyay 6 casaan waxay la mid tahay Euro-dii 2004-2006 casaan in la bixiyay in tartankan uu barbaray weliina competition-kan uu socdaa waxaa laga yaabaa marka competition-kan uu sameeyo score cusub oo ku aadan noqdo Euro-dii casaan ugu badnaa la bixiyay. Hadii aan seefirno xogaha kale kulankan la diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah golayaha lagu magacaabo Sommer ee ka tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach. Ciyaartan wadare xoogan uu ka dhigay xulka Swiss asiga kulankan ku hayay wuxuu sameeyay badbaadin ugu badnaa intii Euro-dan socday maadaama 10 badbaadiye ka badan uu sameeyay. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karno waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan xulka Spain haatan waxay u soo baxeen semifinaalaha waxaan la wada ogeeyay dabcan labada jeer ugu dambeysay Euro semifinaal markay soo gaareen koobka inay qaadeen waa Euro 2008 iyo soo kale Euro 2012. Isbaanishka hadii ku soo laabteen us dhamaad koobka ma qaadi doonaan. Ugu dambeyntii Michael Oyarzabal oo dabcan gol kulaad ugu dambeeyay Isbaanish ku dhaliyay ciyaarta ku guuleystay markii rigoorada isla aaday ninkan wuxuu qatar ku yahay tourista rigoorayinka weliba waxaa la xustaa xilli ciyaareedka Real Sociedad asigaas iyo koobka Del Rey oo gol kulaadka kaga badiyay kooxda Atletico Bilbao asigaas shabak koobsaday. Sidaa darteed macalin Luis Enrique xiddigiisa way dabaaldegeen. Isbaanishkan waxay u soo baxeen us dhamaadka waxayna ku aadeen daawadayaasha qabada xulalka Talyaaniga iyo Belgium midkii guuleysto. Guud ahaan barnaamijkan live transfer update intaasan ku soo celinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe saar. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.